cunugeyga yarka ah shalay markaa dhalgaalada la iga siiyey markaan u tago ima garanayo wuu iga cararayaa wuu oynayaa heerkaasna waxaa i gaarsiiyey waa garab la-aan shalay markaa oynayay haddii aan garab buuxa heli lahaa uma malaynaya maanta inaan meeshan soo istaagi lahaa mar labaad qoys buuxaa noqon lahaa laakiin dhib ma lahaa wax kasta waa qadar ilaahay ma fahanteen waxaa u baahanahay oo u baahanahay oo kun jeer ku celinaya inay caawisaan baa idinkaga baahanahay oo garab ii noqotaan maanta aniga garab ma haysto hooyo ma haysto aabba ma haysto ehel ma haysto walaal ma haysto cid garabkaygahoo maanta wax ii qabanaysa ama cid aan ku tashanaya ma jirto soomaaliya idinkaa idinka rabaa caawinaad waa idin baryayaa inaa dareentaan isku day oo ay caawisaan ood garab istaagtaan maanta waxaa la yidhi booda rag maalinba mid baa qaaban maanta waa maalintayda waxaa laga yaabaa waxaan rabaa hooyo kasta oo damiir leh oo dareemaysa hooyo ubadkeeda ka maqan yihiin ma fahmaysaan waxaan rabaa maanta inay idareento aniga iska soo qaad booskayga oo kale inaad taagan tahay ubadkaagii adduunka aada ugu jecleed oo aada dhashay uun kula nooleen kolley way adag tahay xaaladaas qofka inuu dareemo ma fahmaysaa laakiin aniga hooyooyinkaa la hadlayaa soomaaliya horta waxaan ahaa anugu gabar soomaaliyeed ma fahanteen soomaali markii laga soo tagan anugu gabar ma jeerteena cumar maxamuud oo cabdi ciisa baan ahay saasay tahayna aniga soomaali maxamed baan maanta garab uga baahanahay gabar qabiil iyo reer ku kooban ma ihi ma fahanteen aniga gabar dulman baa ahay caruurteedii laga qaatay la dilay dhinac kasta laga soo abuusay ma fahanteen anugu gabar yar baa ahaa shalaan soo galay yurub ubad baan dhalay oo hooyaa noqday ma xum in hooyo la noqdo haddana dhibaata igu timaaday oo cunug baa layga qaatay ilmihii kaleo aan la cararay oon dhalayna ninkii dhalay baa gaalo iga siiyey ma fahanteen qof maanta iga cedisa ninkaas oo dee nin raga unbaa wax kaa dhihi kara sax aniga maanta aabba ma lihi idifaaca aabbahay wuu dhinto allah u naxariisto maanta da aabahay garabkay uu taagnaan lahaa booskan aa taaganaha uma malaynaya inaan soo istaagi lahaa laakiin ilaah ha u naxariisto aabahay macaan intii aabbahood dhimatan allah u naxariisto aniga waxaa u baahanahay soomaali maxamed ee shalay ilmo adeeraday baa waxay ugu dhi annaga ku caawinayno kuwa ilmo adeeraday isku sheegaya dee kolay ninkaasi igala safteen maantana ma fahantay waxay ugu dhaheen soomaalinimadaada fuul annaga waxba ma kaa gelin soomaali ilaahay hadday ku caawin karaan a ku caawiyaan bay ugu dhaheen waxaan rabaa hooyo kasta oo damiir leh oo dareemaysa hooyo ubadkeeda ka maqan yihiin ma fahmaysaan waxaan rabaa maanta inay idareento aniga iska soo qaad booskayga oo kale inaad taagan tahay ubadkaagii adduunka aada ugu jecleed oo aada dhashay uun kula nooleen kolley way adag tahay xaaladaas qofka inuu dareemo ma fahmaysaa laakiin aniga hooyooyinkaa la hadlayaa marka aniga wax dhibaatada i haysataa waxay tahay anoo dhibkaygii oo dhan idiin soo bandhigay haddana waxaa ii raacda inan yar baa haystaa hadda aan dhalay laba bilood iyo wax yar bay jirtaa ma fahanteen inantayda yartaana waa aragteen baan filayaayo dee waxaa anigu idiin sheegaya maaha waxaa idinku ii sheegteenba inuu yidhi anigu maan dhalin wiil baa dhalay bes shala markaa uurka lahaana saasoo kale u dafiraya cunugeyga maantana wuxuu yidhi anaa dhalay isagoon dii aan eeg qaadinin ogeyn ma fahanteen haddana waa kanaa ilmahaygii kale wuxuu yidhi anugu maan dhalin horta aslanba ninkaas gabdhaha wuu necabiyaa ma fahanteen soomaaliya wuxuu dhihi jiray anugu wiil unbaan dhalaa gabar maba dhalaba wiil unbaan dhalaa anigu gabar maba dhalaba ilmahaygana ma aha ilmihii ugu horreeyay uu dhalay caruur waa leeyahay ninkaas hadduu caruur jecel yahay amba mataqaanaaye caruur uu danka leeyahay ubadkiisa kale uu daryeeli lahaa laakiin horta wax kasta waa qoraal ma fahanteen anigu waa ogahay inaan qaldanahay inaan ma aragtay anoo dhibaata igu dhacday inaan ninkii ku laabtay inuu idilay inaan qariyo waxaasoo dhan inaan ku qaldanahay waa ogaa laakiin anigu waxaa islahaa markaan garab waayey asaga unbaa ku caawin kara ilmahaaga dartood wax kasta yacni ugu samir dhib ma lahan haddaa dacweysida hadda waxaa laga yaabaa cunugaaga yarkaa inaa loo diido qeyr masuul la dhaho adiga uu ku dhaafo asaga uu dhaafo waxaas anigu ilmahayga dartiisba u qaatay waxaasoo dulinimo ah ma fahantay haddana saasay tahay soomaaliya aniga cidii caawisamadii waxaan doonayaa ninkaa inaan lawyer u qabsado inaan maxkamad la tago inaan xaqayga kasoo dhacsado inaan ubadkayga helo inaan hal meel ku noolaado inaan sida hooyo waxaan ahay qof himilo leh oo han leh oo raba inuu mustaqbal samaysato inay ma aragtay waxbarato shaqeysato ubadkeeda korsato waxaasoo dhan baa u baahanahay maantana noloshayda way burburtay oo zero baa ah dhulkaasaa taaganahay qofka bini aadanka markuuna waxaysanna duruufta iyo baahida dadko dhan waa isku nacdaa ma fahanteen waxaa u baahanahay soomaaliya hadday soomaalinimo jirto
أنا وجبر سوماليات بعنا هاي أنا قبيل وحبي إيجي مجلن أنا وجبر سوماليات أو دبعت السن بقى هاي ولا شيء نأه مفانتين أنا وحق بقى هنا جرب كي إنا نقطان ويعاوسان ما أنت عاونات بقى إنك جبها هنا سومالي محمدي أنا جمدوني مالك استحق إنا كأويو إنا ما عرقتي إن دبعت إذا مالك استحق إنا كصوشيغو وحق بقى هنا هاي حق بقى هنا هاي إن اللي عاويو اللي جرب يستاجو المهي يرك أهلو يربا أبا هنا إنا أقبصه وأنا جو حندوني أنا للعادي إنا أكون ولاده وحن ربا سيد ضدك كلا يقولون هنا إنا أكون ولاده وحن ربا أبد كيج إنا كرسه المهي هذا فيري عرض كيج ميل جوني يجوا كي كلا ميل جوني يجوا قبل أنا هذا هايستا سد حذي الموضوع ولاله ما أنت اسمي قانان فاهمين عنو جي يرك أه شل مركا الجالد اللي جسي مركا أطق إما جراني ويجع عربي وأوينيا هيركاس نوح إيجارسي وقرب لآن شلا مركا أويني هدي أنا قرب بحهلي لها أمم ملاني ما أنتي نام ناشن سو استاجي لها مرة بعد قيس بوحان نقلها لكن لما لها وحك استوى قدر إلهي مفانتين وح أبا هنا أو كم جرك علني أنا عاوسان بقى ذيك قبها هنا وقرب إيه نقطة ما أنتي قرب ما يستو هو ما يستو أبا ما يستو إيل ما يستو ولا الما يستو عد قرب كي جوه ما أنتي وحقي قبناس أم عد أنا كتشرني مجرت سومالية إذن كأذن كربا عاونا دوا إذن بريا إنا إدرين تاني سكودي أو عاوسان أو قرب استاكتان مانت وحالي يربو ذرق مالين بمدبا قابن مانتوا مالين تيدا وحالق يابا لباتنا وانك بحيا إن شاء الله بريطولة بنا آذان كنا ويسكو باهدان أنو وايدين باهنا هاي واكاس وانا إذن سلامي حان رجيني إني هويو ينك دريم دونان لباتنا إذا هويو والبوسو مالية قف كستو بين آذان وليقي دمير له وحقا سو استاجو إيقو إيهيني وحان رجينيا ينات فهمتان إن شاء الله.